sheekadani waa sheeko nabiga laga sameeyay uuna oran 200 sanadood kadib ayaa yuhuuddu qortay. Dabcan xadiisaduna waxay u badan yihiin sheekooyin ay yuhuuddu qoreen oo israa'iiliyada oo lagu sheegay saax. Haddaad reer quraashay tahay waa iska soomi kartaa, haddaad tahay reer bani israa'iilna waa soomi kartaa, laakiin muslimiinta kale ma qusayso. Waxaa kaloo iyaduna been cad ah in sanadkii tegay lagu dhaafayo. قف والبه معلومات كانت وعلى هالي كرا وادباري كرتا لبدا حديث بوهي جران مركا ايانا لغوالين دين تنهو دوافري سنين داد ودادا ودلالينا ويو داد كابان وشاهية ان هادا باتاسي وحي عدين سا لبا شاكو اما لبا حديث او اسبورين ايا ان اي شاكا داني كساب سنتي هادا هادي دا عدا قورا ay ku soo aroorto laba sheeko oo iyagu isburinaya. Waxa ay muujinaysaa in ay sheekadaasi ayna waxba ka jirin oo ay been tahay. Hadiisyadani hadiiskani ku qoran iyo hadiisyada kale badankoodu waa kuwa ay qoreen reer bani Israa'iil oo waqtigii nebiga 200 sanadood kadib ayaa la qoray. Markaa waad baari kartaa maalinta cashuuraduna waa maalin beena oo khuraafaadkaasi ku soo aroortay. Haba yaraatee mana jira wax lagu dambi dhaafayo, nebigana waa lagaga been sheegay. waa hagaag daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii beenta wadaadada. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa soonka maalinta cashuura. Waxa aad maqasheen in maalinta cashuura la soomo isla markaana ay tahay maalin khayr badan oo haddii aad soonto sanadkii ka horreeyay lagu dambi dhaafi doono. Haddaba maalintaasi maxaa ka runa? Soonka maalintani waxaa lagu saleeyay xadiis caana, xadiiskaasi oo marka aan af Soomaali ahaan kusoo koobo oranaya markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine tegay ayaa waxa uu arkay reer bani Israa'iil ama Yuhuuda oo soomaysa. Waxa uu weydiiyey sababta ay u soomayaan, waxaana ayaa loo sheegay inay u soomayaan guul ay gaareen waqtigii nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, aniga ayaa u xaq leh inaan soomo, dadkana wuxuu ku amray in ay soomaan. Xadiiskaasi ayaa uu ku salaysan yahay dadka iyagu sheegaya in la soomo maalinta cashuura. Laakiin baaritaano fara badan oo aan anagu samaynay iyo culimo fara badan oo kale iyo aqoonyahan kale, waxaa soo baxday in uu jiro xadiiskaasi oo saxiixa mid kale oo lamida oo ay isku baab ku wada jiraan oo ku jira kitaabka Bukhari iyo Muslim iyo kutubta kale xadiisyada. Xadiiskaasi oo laga wariyay Caaisha radiyallahu anha waxa uu sheegayaa, waxa ay tiri Caaisha, maalinta cashuura waa maalin ay soomi jireen reer Quraysheed waqtigii jaahiliyada ee nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la soo saarin. Nebiga laftigiisu intii aanan uuna nebi noqon waa uu soomi jiray, waa xadda xilligii jaahiliyadii ee Quraysheed. Markii soomka la waajibiyeyna, wuxuu u joojiyey in la soomo, waxaana uu yiri qofkii raba cashuurada waa soomi karaa, qofkii kalena waa iska deyn karaa. Laakiin xadiiskan wuxuu cadeynayaa inuuna nebigu uuna cashuura soomin markii soomka weyn ee waajibka la farar yeelay. Haddaba xadiiskaasi waa saxiix, waxa ay isku baab yihiin oo ay meel ku wada jiraan xadiiska kale ee caanka ah. Xadiiska laftigiisa waa kan shaashada ayaan idiin soo saaraya. An Caaishata radiyallahu anha, Caaisha waxaa laga wariyay ilaahay ka raali noqday, qaalat, inay tiri, kaanat ilquraishu, quraish waxay ahayd, tasuumu cashuura, mid soonta maalinta cashuura, fil jahiliyati, waqtigii jahiliyadii. Wa kaana rasuulullahi sallallahu calayhi wasalam yasuumuhu, rasuulka ilaahayna wuu soomi jiray. فلما هاجر إلى المدينة مركو مدينة وهجر وذي سامه وصومي وأمر بصيامي حنا أمر إلا صومه. فلما فرد شهر رمضان مركي بشر رمضان صومك بشر رمضان لفر لي إلينا قال وحيد من شاء سامه
قفكي ربنا وصوميا قفكي ربنا وما شاء تركه قفكي ربنا ويسكتك يا معناه وحوي شيء ذا إن ما دام لو لسو دشيء أو لو لفرد يلي شهر بشهر رمضان قف مال انت عاشوراء قفكي ربنا ويسكتين كرا كي ربنا وصومي كرا عائشة يا ورسي حديث كني لبعض كتب حديث صحيح مسلم يا بخاري بو كيالا حديث كان نمبر كيس بخاري وحوي يكون يستيد بقول يا سجال يا سجاشن مسلم نو حوي يكون يا بقول يا شان يا لباتن إن هذا بتحسي وحي عدين ثا لبا شيكو أما لبا حديث أو إسبورين يا إن أي شيء كذا نكوس أبسطن هذا بهدي دع هذا قرة أي لا أي كوسو أرورتو لبا شيكو أو يجو إسبورين يا وحا أي موجين يسا إن أي شيء كذا سي أي نوح بكترين أو أي بنتها إن سلام بارتنا هذا كوس مينا حديث كان حديث يدني حديث كني كو قران يا حديث يدك هلا بدن كوغو وقواي قران ريب بن اسرائيل ووقت جي نبيغا لا بقول وصنا دوت كدب ايا لا قري ان مركا ان لبدا حديث ايا كوسو اروري او دمانتو سكوري ماني اسبريني تدا دراديت شيكادا اه ان الله صومو او ايت مالين فضل بدن تهي waa sheekaan waxba ka jirin oo beena oo hadal ay sheekooyinka in hadisiyada saxiixa ah ee isbriniya ku soo aroray en marka baaritaanka soo saarnay ee aanu sameeyney waxay sheegayaan in una maalintani ay tahay maalin beena oo ummada ee been lagu sheegay waa jahiliyadii reer quraashid ba soo jiray hadii qofku iska soomo ma khuseeyso ee muslimiinta kale haddaad reer quraashid tahay waa iska soomi kartaa haddaad tahay reer bani israa'iilna waa soomi kartaa laakiin muslimiinta kale ma qusayso waxaa kaloo iyaduna been cad ah in sanadkii tagay lagu dhaafayo sheekadani waa sheeko nebiga laga sameeyey uuna odhan 200 sanadood kadib ayaa yuhuuddu qortay dabcan xadiisyaduna waxay u badan yihiin sheekooyin ay yuhuuddu qoreen oo israa'iiliyada oo lagu sheegay saxiix إن حلقة صوت صعدت برنامج بين تولدات أنا وحنا كهذه دونا كتاب كبخاري إن بدن كيسا أي قرآن دت كاسي يهود سي أي دين تمسنا كا وتشويش غفران إن مركب حلقة يابا إن الدعوة ذي لا يابتو لكن إن قف والبا معلومات كانت والله هلي كرا وأتباري كرتا لبدا حديث بوي كران مركا أيانا لجوالين إن دين تنهو توفر يسنين الدد ودادا ودلالينا ويو dadka ka been u sheegaya marka waad baari kartaa maalinta cashuuraduna waa maalin beena oo khuraafaadkaasi ku soo aroortay haba yaraatee mana jira wax lagu dambi dhaafayo nebigana waa lagaga been sheegay nebigu waajibaadka intaa leeg badanka maskaxdiisa iyo kama keeno waa kiri inaa tabicu ilaa maa yuuxa ilaya khuraafaadka isburinayana ilaahay وما وحيوده وحيونا وكتابك إلهي كتابك أنا على قصة نقضه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.